wuxuu u jiri doonaa qaab suuradaada ka madax banaan adiga iyo dareenkaagaba. Jiritaanka Ilaahay iyo abuurkiisa kuma xirnaa aniga fikirkayga iyo inaan ka fikirinba, taas way ka madax banaan tahay. Taas waan kugu racsanahay. Okay, haddaba anaga waxaan oranaynaa markuu abuuraha inoo sheegayo sababtuu anagana abuuray, waxaynu ogaanaynaa xaqiiqada. Aniga waxaan ka fikirayaa maxaa aniga lay abuuray. Waxaa laga yaabaa inay jiraan sabab fara badan oo aniga lay abuuray oo adduunkan lay keenay. Waxaa jirta sabab aniga lay abuuray. Haddaba ma adiga ayaa samaysanaya sababtaas mise Ilaah ayaa kuu sheegaya? Maya maya maya, aniga waxaan aaminsanahay tusaale inaan ka kulanno inay samada kasoo degaan kadibna lay sheego. Waxaan samayn lahaa inaan cod maqlo codkaasi oranayo waxaasi waxaa samay adiga. Muhiimaddu ma ahan anigu inaan diidayo shaqsigaan aniga ahay. Aniga waxaan racayaa qalbigayga, waxaana samaynayaa wax walba oo aniga farxad gelinaya. Aniga waan ku fahmaya. Aniga ahaan sababta lay abuur waa midaas, inaan nafteyda farxad geliyo mar walba, inaan sameeyo wax walba oo keenaya farxadda iyo dhoola cadeynta aniga ka ahaan. Aniga waan fahmayaa waxaad adiga oranayso. Niyada wanaagsan mar walba waa inay joogtaa, welibana si nadiif ah. Laakiin mushkiladu waxay ka jirtaa sad hore u sharaxdayba, dadka waddadaas doortay sida falaasifada iyo hinduuska markay qoreen kitaabka Upanishads in badan oo ka mid ah Upanishadska, sidoo kalena sideebaad u dhaqmaysaa Gita waxay dejiyeen macno fara badan, sidoo kale waxay haysataa macno fara badan. Haa, nusuusta ay leeyihiin falaasifadu waxay isku khilaafeen macnaha xaqiiqada dhabta. Anigu waxaan ka hadlayaa tawxiidka iyo kelinnimada Ilaahay ee weligeed jiri doonta, sidoo kalena waxay ka hadleen noocyo kala duwan oo diimaha ah iyo fahamka allakoodka iyo tawxiidka. Tawxiidku wuu noocyo kala duwan yahay, ma ahan micnaheedu inay dhammaantood sax yihiin oo ay run sheegayaan. Marka inaad ka fikirto tawxiidka saxda ah ood raadiso waddadiisana aad qaado ayaa wanaagsan. Markii fahamkayga loo fiiriyana waxa weeye, marka uu abuuruhu anaga inoo sheegayo xaqiiqada dhabta ah ee aan halkan u joogno, waana sababta aan adiga taas ku weydiinayo. Haa, tusaale sida soo degitaanka. Maya, kaama hadlaya keliga? Ama waa maxay ka soo saayati ahaan sababta aanay halkan u joogno? Laakiin fiiri, waan awoodnaa keli inaan u fikirno oon u rajayno, laakiin waxaan oranaya waxay tahay waxaa jirta waddo isku keen xireysa anaga iyo abuurahena, waana sababta iyo ujeedada laga leeyahay abuurkeena. Kuwaas isku keen xirayana waa kuwaan ugu yeerno rusushii iyo ambiyada, waxayna ku sugan tahay adilada. Aan ku weydiinayaa maxaad ka wadaa anaga? Waxaan ka wadaa dadka. Dadka? Okay, ma waxaa jirta rusul loo soo diray shimbiraha ama geedaha ama dhagaxaanta? Markii hadalkan tiri wallaahi waan ku qasay, waan la yaabi xitaa. Yaa markuu Ilaahayna leeyahay innahum kalancaam balhum adal, waa sidan oo kale biniaadamku iyagu way ka duwan yihiin noolaha kale. Sabab? Ma taqaanaa farqiga u dhexeeya noolayaasha? Waa maxay waxa ku dhex sugan bani aadamka ee aan ku dhex sugnayn xayawaanaad? Waxaad ii sheegtaa xayawaan inta koreed dayax gacmeed tegay hawada sare, mise dhisay meel lagu dabaasho eeyaha? Ma qof ayaa qaaday mise iyaga ayaa tegay? Ma nafsadooda ayay ku tageen mise qof ayaa qaaday oo meesha geeyey? Ma aha nafsadooda, xitaa ma aysan samaynin dayax gacmeed. Oo, sidaas ayaa ka dhigaysa bini aadamku inay ka fadli badan yihiin xayawaanaadka? Maya maya maya, taasi waxayna tusaysaa inay jinsi ahaan ka duwan yihiin xayawaanaadka kale. Waxaa jira waxyaabo ay gaar la yihiin bani aadamku. Haddaba Ilaahay dadka muxuu uga duway sidii inay ka fiican yihiin? Taas iska cadayso maahan anagu waxaanahay noola ka duwan. Anigu waxaan aaminsanahay octopusku inuu samayn karo waxyaabo kala duwan oo wanaagsan. Teeda kale aan idiin sheegee, octopusku waa xayawaankan shaahida saaran, waxa uu ku dhool yahay badda gudaheeda. Iska fiiri erayada afkaaga ka soo baxaya. Maya, wax kastaan ku hadli karaa, waayo anigu ma dalbanin in fiidiyo laga duubo. Anigaba maanan dalbanin in lay duubo. Maanaa dalbaday? Dadku iyaga ayaa duubta goobtan fagaara ka hadalka, labadeennuna aynu wax isfahansiino. Aasaasku wuxuu yahay xurriyadda. Waxaa lagu yiri meel walba joogto waxaad doontad ku oran kartaa. Octopusku waxay samayn karaan waxyaabo wanaagsan oo ka duwan anaga waxaan samaynayno. Waxaa jira noolayaal fara badan oo ka aqli badan octopuska. Haddaba dhammaantayn waynu simannahay. Ma waxay leeyihiin awooddeena oo kale? Ha, waa laga yaabaa. Waa maxay awoodda aan dheernahay? Ha, waa muhiim marka aan fiirinayno sida wax u qabsanayno iyo qaabkaan ugu duwanahay noolayaashaas. Waxaa jira waxyaabo kala duwan oon ku kala saari karno kala duwanaanshaheena. Tusaale ahaan, markaan fiirino awooddeena waxqabad, tusaale ahaan baqbaqaaqa waxa uu awood u leeyahay inuu soo bixiyo cod, laakiin ma awooda inuu luqadeena fahmo.
walaga yaaba ma ahan ma fahmaayo ma fahmaayo luqadaada maxaa tiri adiga luqadaada isagu ma fahmaayo maya xitaa luqadaha kale ma fahmaya haa waan baran karnaa luqadda baqbaqaaqa haddii aad noloshiisa u gudagasho waa laga yaabaa inaad fahanto waxoogaa ka mid noloshiisa laakiin waxaad isku qasi doontaa hadalladiisa haddaba adigu waxaad isku xiraysaa tusaalooyinkaaga iyo waxaan aniga aaminsanahay waxaa jira dad markay la xiriirayaan xayawaanaadka iyaga dhaqdaan ha ahaato bisad amaba ey ha ahaadee waxay sameynayaan codad gaar ah si ay u fahmaan hadda caruurta oo kale si loo tuuso naxariis iyo galgacayl iyo farxad waxaa la sameeyaa codad gaar ah waayo waxaad kula hadli kartaa tilmaamahaas adigu waxaad aaminsan tahay eygu inuusan aniga ifahmaynin soo maahan maya anagu waxaan ka hadlaynaa luqadaha eygu luqad ma lahan soo maahan eeyuhu ma luqad ayay leeyihiin laakiin way xiriiri karaane aniga taas kuma weydiinin adigu waxaad leedahay ujeedo kale haa xayawaanaadku way xiriiraan waa inaan taas ixtiraamnaa anigu waxaan ku weydiiyey su'aal fudud eeyuhu ma waxay leeyihiin luqad laakiin way xiriiri karaan okay adigu su'aasha kama jawaabaysid ma doonaysa inaad su'aasha ka jawaabto sidii ninkii hore oo kale halmar marwo daqad isug halmar waan ka soo tagay ninkaas doodiisa ma taqaanaa sababta waayo anigu ma jecli inaan la sheekaysto dadka aan su'aalahay ka jawaabaynin marka aniga hadalkaaga muhiimad ma siinaayo calaayi xaal iga raali noqo arrintu waa caadi soo maahan fiiri adigoo raaliya gacantaada iga fogeey ayo xaal waan ku faraxsanahay inaan adiga kula hadla marwo waad mahadsan tahay magacaa magacaygu waa mansuur adna magacaa mansuur magacaygu waa jees inaan wada hadalno way qurux badan tahay jees keliya ka fikir wixii aan kuu sheegay waxna ka baro islaamka waad weydiin kartaa walaashay waa gabdho kuu xiriirinaya qaab wanaagsan xitaa waxay kuu sheegi karaan wax aan aniga kuu sheegin maya maya run ahaantii anigu waan ku faraxsanahay waxaan haysto iyo qaabkan ahay mar walbana sida wanaagsan ayaan doortaa ma kuu sheegi karaa aniga ra'yigeyga haa markaad su'aali weydiinayso waxaan kaala yaabay waxaad doonaysaa waxaad adiga aaminsan tahay inaad su'aashaada ku lifaaqdo oo aan sida aad doonaysa aan kaaga jawaabo qalad ku jira muxuu yahay qalad miyaa ku jira laakiin may la haboona qaabkaad adiga su'aasha ii weydiinayso iweydii su'aasha qaabka aan doono ayaan uga jawaabayaa laakiin adiga waxaad u egtahay mid iqasbaaya oo doonaya keliya inaad jawaabaha aad doonayso aad iga hesho ma waxaad jeclaysatay qaabkaas qaab kale oo ka duwan inaan kuu su'aalo haa okay waan aqbalayaa waa ra'yi fiican waan soo dhowaynayaa waan qadarinayaa ra'yigaaga runtii waan ka xumahay runtii inaan ku dhibo anigu ma aanan doonaynin maya dhib ma lahan waa iska caadi mar walba waxan way dhacaan ka hor intaan labadeen wada hadlin waxbaan ku yiri sheegayaye waxaan la hadlay qof waxaan ku yiri anigu ma awoodo inaan la hadlo dadka iska daba wareejinaya ee su'aalaha ka jawaabaynin macquul ma ahan in laysfahmo iyada oo aan waxwalba laysla eegaynin adigana wada sheekaysigaagii waxaad muujisay habdhaqan wanaagsan waadna ku mahadsan tahay qadarintaada mahadsanid mansuur